mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabeellaha ayaa dhimashay iyo dhaawac uu ka soo gaaray qarax ismiidaamin ahaa oo gawaari loo adeegsaday isla markaana ka dhacay xerada Lamagalaay ee magaalada Beledweyn. Halkaasu ay ku yaalaan xarumaha madaxtooyada labaad ee Hirshabeelle ee xarunta uu ku shaqeeyo maamulka gobolka Hiiraan. Dadka ku dhintay ayaa waxaa ka mid ah wasiirka caafimaadka maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabeelle, mudane Sikiriyo Hurre, iyo guddoomiye ku xigeenka maaliyadda iyo maamulka gobolka Hiiraan Abuukar Cabdullaahi Maadey. Waxaa sidoo kale ku dhaawacmay taliyaha ciidanka daraawiishta Hirshabeelle Axmed Dirir iyo guddoomiye ku xigeenka maamulka iyo maaliyadda degmada Matabaan Cabdikaafi Shiro Colaad. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan oo warbaahinta la hadlay ayaa waxay sheegeen in qaraxa uu ahaa laba qarax oo gaari laga soo buuxiyey isla markaana uu jiro khasaarooyin kala duwan. Sidoo kale saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya iyo dad shacabah ayaa dhaawacyo kala duwan uu ka soo gaaray qaraxyadan. Dowladda Soomaaliya iyo maamulka Hirshabeelle ayaa weli faahfaahin rasmi ahan ka soo saarin qaraxyadan ka dhacay magaalada Beledweyn, gaar ahaan xerada Lamagalaay, waxaana soconaya gurmadka loo sameynayo dadka shacabka ee halkaasi waxyeeladii ku soo gaartay mas-uuliyiinta dowladda. Intaba xerada Lamagalaay oo ah xero aad loo ilaaliyo ayaa la sheegay in laba gaari oo mid ka mida uu yahay gaari weyn oo dhayna oo gudaha ay u galeen islamarkaana halkaasi isku qarxiyeen. Waxaa sidoo kale tilmaamaya khasaaraha in intaan uu ka badan yahay gurmadka iyo weliba dadka dhaawacyadana loo daadguraynayo isbitaalka magaalada Beledweyn uu la sheegay asiga qudhiisa in ay tahay xaaladiisa mid aad u liidata, daawayari baahsanna ay ka jirto. Al-Shabaab ayaa gobolka Hiiraan intiisa badan looga awood roonaaday kadib markii dagaal xoogan ay la galeen ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka, waxaana weli socda dagaalada Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda ku dhex maraya qaybo ka mid a gobolka Hiiraan oo meelo yar ay kaga sugan yihiin. Ramadaan oo caruurteenna soo iskuul ma geyno. Iskuul loo riyaaqo rafaadliye caruurta wax noogu bartaan. Ardada raalligeliya waxbarashadu rasmi tahay. Deegaankeennu ma leeyahay? Al-Rahim International School, rugta waxbarashada ku caanka ahayd ee xanaanada caruurta, baa maanta lagu soo kordhiyey qayb iskuul hoose, dhexe iyo sare ah. Dugsiga hoose, dhexe, sare iyo xanaanada caruurta ee Al-Rahim. Maadooyinka uu iskuulka bixiyo waxaa ka mid ah af Soomaali, English language, Arabic language, mathematics, Quraan Kariimka, biology, chemistry, physics, Islamic studies, computer, geography iyo weliba history. Waxaa intaasi dheer diploma English ah. Fiiro gaar ah manhajka iskuulku waxa uu ku baxayaa luqadda Ingiliishka. Assalaamu calaykum. Waxaan ahay maamulaha iskuulka Al-Rahim International School. Waxaan kaga gudubnaa iskuulada kale xifdinta Quraan Kariimka iyo ku dhiirigelinta caruurta waxbarashada. Iskuulku waxa uu ku yaalaa xaafadda Taleex, gaar ahaana dhabarka dambe ee xarunta degmada Hodan. Ama wixii faahfaahina waxaad wici kartaa telefoon nambarada eber 6379606. Haddii kale eber 6432594.